madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia madaxweyne Abdi Mohamud Omar ayaa shir saxaafadeed ballaaran xafiiskiisa ugu qabtay dhammaan saxaafadda dalka oo isugu jiray kuwa dawliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee ka hawlgala guud ahaan dalka waxana saxaafaddu ay shirkan jaraa'id ay madaxweynaha ku weydiinayeen su'aalo kala duwan oo ku saabsan xaaladda guud ee deegaanka ee dhanka horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban gaar ahaan xaaladda isku dhacyadii deegaanada Oromada iyo Soomaalida iyo waliba xasuuq wadareedkii ugu dambeeyay ee galbeedka Hararge waxana madaxweynuhu uu su'aalahaasi ay weydiiyeen saxaafaddu uu kaga jawaabay sadatan bawladba majmaragzi bamrab Hararge Oromia filoosti tafatarun Soomaalila tafatarun iyo jumla jifafa la beetisabaachoon መጽናናት እመኛለሁ ከዚህ በኋላም እንግዲህ ይህ ነገር በጣም መጥፎ እንደሆነ የኦሮሚያን ክልልም እንደማይወክል በአቶ ለማም የኦሮሚያ ክልል ፕሬዝዳንትም ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትራችን ኃይለማርያም ደሳለኝም አውግዟል መጽናናትም ለሁለቱም ለሶማሊያ ክልል ህዝብና ለሞላው ለኢትዮጵያ ህዝብ መጽናናትን እመኛለሁ እኔም ልክ እንደዛው መጽናናትን እመኛለሁ ለኢትዮጵያ ህዝብና ለሶማሊያ ክልል ተወላጆች ሩናሃንቲ መርከው ጎረይሳ ሐሱቅ ወደረትኪ ሎጊስቴ ደትከ ሶማሊዳ አሃ ኤ ሎጉ ጎይስቴ ገልቤት ካረርጌ አያ ወሃን ሐልካን ወ ተዕሰደይናያ ኤለዲ ቆይስኩዲ እንታ ከድብ ዳዕዳደን ወሃ ያሂድ ሚዳን መተለይኒን ዴጋን ኮረሚያ ሬዱል ዛራህ ጀምሪት ዲሞክራቲክ ፌደራል ኪቶብ የሙደን ሃይ ለማረም ደሳደን ዮ መዳህዊና ዴጋን ኮረሚያ ሙደን ለማ መገርሳ ለበዱዱ ወይ ወ ተዕሰደይን ሸዓብ ከዱል ዴጋን ሶማሊዳ ኢትዮጵያ ዮ ጉዳሃን ሸዓብ ከደልከን ኢትዮጵያ አንጉና ሲላሚዳ አያን ወ ተዕሰደይናያ ዳዕዳዳሲ sidoo kale madaxweyne Cabdi Maxamuud Umar ayaa tilmaamay in nabadgelyada iyo wada noolaanshaha Ethiopia uu la mid yahay markab sagaal daba ka kooban oo midna una mid ka marmeynin ma jeemaray oo ndarsh kazoo fitim Ethiopia wanaagta ba markab bala 9 fuuq ee markab galisay nabarku mundino ingiri Ethiopia yibzu beher beresawoch yibzu haymanot bizu liyunatoch yallubat malati yibher haymanot yekonqa የክልል ያለችበት ሀገር ናት እና ለሀገርም ተምሳሌት ለአፍሪካም ለዓለም ተምሳሌት በተለይ በመቻቻልና በማ አብሮ የመኖር ተምሳሌት የሆነች ሀገር ናት ኢትዮጵያ ወደለ ቆሚያ ተራባዳን ኦኩ ካለ ድዋን ሀገ ዲማሃ ሎቀዳሃ ኢዮ ዴጋናዳባ ዋና ደልቃራዳን አፍሪካ ኢዮ ዓለምከ ካለበ ተሳለ ወናልሰን ኡጋ ንቆን ከርታ ሀገ ወደ ኖላንሻ እስሑሽመንታ ኢዮ ተስቀደሪንታ ከደሐይሰ ቆሚያዳ ተራባዳን ሐሰሃቴ አዶጉ ለይሃይ ደልኩ ኢዮ ኩሱጋን ደልከ ዲበዲሰ ኢዮ ጉዲሰ አያ ወሃይ ሱዌኒ ሱጉ ዳያን ኢነይ ዱሚያን ሚድኒማዳ ኢትዮጵያ ሲታሲ አይጉ ሱርቶ ጋሽነ ወሃይ ኢዮ ኦ ገባት ከዲጋናያ diimaha iyo isku dhacyada qoomiyadaha ay ku rabaan inay ku fushidaan qorshoodaasi taasina waa iska cadahay Ethiopia 9 fort markab naatna lamisale andanya hunatanya sostanya daraja iska 9nya fort kale malat taachinya yale wada waha ugaano taachinya fort yidna yallo space yale waha tataalona tubasalo kale ye 9nya fort waasna yallo maratu waxaan Ethiopia ku qeexi karnaa markab sagaal dabaq leh oo dabaq ugu hooseeya yahay kan biyaha saaran sida awgeedna kan biyaha saaran hadii uu isdhaho markab koosta ka daloli si aad biyo u hesho waxay ka dhigan tahay in ka ugu hooseeya ilaa ka ugu sareeya ay isla kharriqmayaan waxaana laga maarmaan ah in sideedda kale ay ka hortagaan oo ay ka qabtaan intayna dhibaatooyinka dhicin waxayna taasi muujinaysaa oo ay ka dhigan tahay in aan dhamaanteen midnahay sida markabka ka kooban sagaalka dabaq ee badda dusheeda saaran oo kale mid walbana waxa uu xil ka saaran yahay inuu ilaaliyo markabkaasi dhinaca kale madaxweynaha deegaanka wax laga weydiiyay dhanka barakacayaasha ka kala barakacay labada deegaan ayaa sheegay in dadka oromada ah ee ku dhaxnool deegaanka ayna ka barakaceen guuda hanba deegaanka marka laga reebo qaybo yar oo ka barakacay magaalada jigjiga iyo nawaaxigeeda ka Soomaaliya kulul ee tafanaqalo wagoonochaachin batamalakate balafoom degelasku buzu yoromo tawalajoch ba Soomaaliya kulul inoraalo yitafanaqalo ka jigjiga akawaa bicha no kulul ka feerfeer iska mustahil ras maanaw ka ፍርፍር እስከ ሚያይሶ ሰፊ ቆራያ ለክልል ነው እና የተፈናቀሉ ሁሉም የክልሉ የሚኖር ኦሮሞ ተፈናቀለ አይደለም የተፈናቀሉ ከጅጅጋ አካባቢ ብቻ ነው ከሌላ ወረዳ አልተፈናቀሉ
xaaladda shacabka deegaanka Soomaalida ka barakacay markaan eegno sidaan horeba u cadeeyay deegaanka Soomaalida Ethiopia oo aad u ballaran ayaa waxa ku nool dad Oromo ah oo iyagu aad u tiro badan marka shacabki Oromada ee deegaanka Soomaalida ku noola oo dhan ma barakacin ee agagaarka jigjiga oo kaliya ay ka barakacin sidoo kale dadkii Oromada ahaa ee feerfeer ilaa ma ayso ku noola oo dhan ma barakacin ee jigjiga oo kaliya ay ka barakacin hadii aad jidkan dheer ee laamiga ha qaadaan shacabki Oromada ahaa ee qabr bayax ma barakacin araarso kama barakacin dhagax buurna kama barakacin qabr dahar kama barakacin gudayna kama barakacin shacabkii Oromada ahaa ee ilaa feerfeer iyo mustaxil ku noolaana sidoodii ayay u degan yihiin cid walbana way ogtahay dawladda federaalku way ogtahay xukuumadda deegaanka Oromaduna way ogtahay shacabkuna wuu ogyahay ee jigjiga kaliya ayay ka barakacin haddii markii uu shacabku jigjiga ka barakacay hoggaaminta deegaanku macal anigana ku daro aan buurta kara mardha u joogsan lahay oo aan gaadhigii waday ka dejin lahayn oo aan weydiinno sababta ay u barakacayaan iyo cidda barakacisay ku hoggaamin ahaan inaan arrintaas sameyn weyno aad ayaan uga xunnahay haddana inaan barakacayaasha goobta ay joogaan ugu tagno oo aan soo celinno ayaan had iyo jeer diyaar u nahay sidii aan markii hore fariinta soo celinta ugu diray ayaan haddana waxaan mar labaad codsanayaa oo aan ku celcelinaynaa in shacabkii barakacay ay ku soo noqdaan guryahoodii iyo hantidoodii waana arrin in la fuliyo ay habboon tahay dawladda federaalka iyo deegaanka Oromadana waan kala shaqaynaynaa arrintan haddana waan kala shaqaynaynaa mustaqbalkana waan kala shaqaynaynaa haddii aan barakacayaasha u soo noqdo goobta kale ee jigjiga soo raacda ee uu shacabku ka barakacay waa wajale iyadoo sidaas haddii aan haddana gudaha deegaanka u dhaadhacdaan waxaad arkaysaan oo jooga dad aad u tiro badan oo Oromo ah isla markaana ganacsato ah oo weliba shirkado waaweyn leh arrinta damaanad qaadka odhanaysa haddaan ka hadlo annaga ayay nala noolaanayaan aan wada noolaano ayaan leenahay siyaasaddii xilligii hore kacsanaydna way degtay hadda ayaan leenahay sidii aad shacabka Soomaalida ula noolaan jirteen ayaad haddana ula noolaanaysaan cid Oromonimadooda ku dhibaateyn kartaa ma jirto oo annaga nabadgelyadooda xil iska saarayna ayaan u soo jeedinaynaa sidii waagii hore inaan la idiin barakicinin ayaan idiin xaqiijinayaa sababtoo ah markaad dhibaatada aragto ayaad xal keeni kartaa dhibaatadii waan soo aragnay oo dad intaas oo sone hanti abuurayay ayaa hantidoodii iyo deegaankoodii ka tagay inay dad Oromo ahi deegaanka Soomaalida ku noolaadaan uma diidi karno xaqna uma lihinne inay Oromada deegaanka Soomaalida ku noolaadaan waa qodob dastuuri ah oo ay xaq u leeyihiin xitaa haddii uu deegaanka Soomaalidu doonayo inuu Oromada ama qowmiyada kale barakiciyo ma awoodo waana sharci darro sababtoo ah dastuurkeenna ayaa qeexaya in qof kasta oo Itoobiyaan ahi uu ku noolaan karo meeshii uu doono oo dalkiisa ka mid ah marka isku dhac siyaasadeed oo xilligaas ahaa ayaa sababay arrintan mooye sharci ahaan waa khald in dad la barakiciyo qof aan waxba galabsan in maadaama uu Oromo yahay lagu barakiciyana aad baan uga xunnahay waana arrin murugo leh sababtoo ah dhibaatadii awooday ka dhacdayna ma uuna ogeyn isku dhacyadii meelaha kalena ma yaqaano sidaan annaguba u maqalnay unbuu u maqlay in la barakiciyana waan ka xunnahay marka waxaan leeyahay dhaqankii hore ee walaalnimada Oromada iyo Soomaalida ee walaalnimada iyo isjacaylka ku dheehnaa aan soo ceshanno shacabka Soomaalida iyo Oromadu waa shacab dhaqan diin iyo deegaanba wadaaga oo xitaa isguursada dhanka kale saxaafadda dalka oo madaxweyne Abdi Mohamud Omar wax ka wadiisay dhinaca horumarka gaar ahaan biyaha iyo doorka qabka dhinaca haweenka ee siyaasadda iyo arrimaha bulshada ayaa wuxuu ku jawaabay sidaas. Sidoo kale madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo ka hadlay horumarka dhanka maamulka suuban iyo ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda iyo arrimaha bulshada ayaa yidhi. Siyaasadoch ma tahay kata? Siyaasadoch? Lakin dhinaca kale ee siyaasadoch iyo nyaa siyaasadochum tankaro yisaraalo. Batalay Soomaaliya kale ee baahis tahay yimi qarna mata yimi saraw wandi sahan seetno. yana salaamaas set liji baa hunna misale set liji baa hindene maalad crash saaran lechim set saralech hadii aan ka hadlo dhinaca haweenka sida deegaanada kale ee deegaankeenana haweenku si adag oo heer sare leh ayay u shaqeeyaan gaar ahaan marka aan eegno dhaqanka soo jireenka ah ee deegaankeena kuwa hadh iyo habeenba shaqeeya ma aha ragga ee waa haweenka sidaan aaminsanahay haweenku ma laha dulsaarnimada iyo xoolo cirdoonnimada si daacad ah ayayna u shaqeeyaan cadeymo aan ku qeexi karno ayaana jira tusaale ahaan ninku haddii uu siyaabo kala duwan ku helo dhaqaale dhaqaalahaasi waxa uu adeegsan oo uu ku bixin naftiisa
balse haweenku laga ma yaabo inay siistan hal shay iyadoo aan eegin oo aan qiimeynin xaaladda gurigeeda caruurteeda walaalaheeda iyo reerkeedaba intaas oo dhan marka ay dariso kadib ayaa laga yaabaa inay nafteeda wax u iibsato balse ragu iyagoo aan marka hore eegin gurigooda waxay hormarinayaan naftooda deegaanka Soomaalida dhamaan qoysasku waxay ku taagan yihiin haweenka waana xaqiiq jirta sida awgeed haweenku waa laf dhabarta hawlaha horumarka iyo nabadgelyada ee aan wadno shaqooyinkana iyaga ayaa wada waxaana dadaalo badan iyo wada tashiyo badan oo lala sameeyay qaybaha bulshada lagu awooday in wax laga bedelo aragtidii khaldaneed ee ka jiri jirtay dhinaca ka qaybgelinta haweenka tusaale ahaan marka aan eegno muwaqirka ama qaab dhismeedka deegaanku waxa uu ka kooban yahay 11 gobol iyo waliba 93 degmo 93 degmo marka laga reebo 5 degmo 88 degmo ee kale waxaa xafiisyada maaliyadaha madax ka ah haweenka hay'adda adeega lacagaha yaryar ee microfinancigana guud ahaan haweenka ayaa howlwadeenno ka ah 95% taasina waxay ka dhigan tahay in meelaha muhiimka ah ay haweenku hayaan arrimaha keenay in horumarka deegaanka isbeddel uu ku yimaado ayayna ka mid tahay arrintani nuro soomaali miiraan suu nuro and shina andno and shi la bichaas capital and demo la bichaas capital waxa loo maareeyo muno bomlo waxa jijiga banu su gizey mesenyal oy badal gizey no wa hagul gare to kofaro kazi ba kajijiga katono wada misrak ba min yirbat gizey buzu zorna buzu wada alle lemisale qabru be hale kajijiga katono yallo harta shekalle harshin alle yo ale aware daror marsin gashamo danot daratole warder bokh galadi dresno iske chaafa ethiopia chaaf jamaana walaay maas bulshada deegaanka soomaalidu noloshoodu waxay ku xiran tahay biyaha waxayna isku garabtaa la kun iyo koow sida darteed magaalada jigjiga hal ceelo ayaa lagu qoday waqtigii boqor xayle salaase marka aad jigjiga ka dhaqaaqday aad u dhaqaaqday dhinaca galbeedna waxaa jira gobollo iyo degmooyin aad u fara badan tusaale ahaan marka aad jigjiga ka baxdo waxa aad gali magaalada qabri bayax harta sheekha xarshin yoocaale awaare daroor marsin gaashaamo danood daratoole wardheer boox galaadi ilaa iyo cidhifka ugu shisheeya ee uu dalkeenu leeyahay sidoo kale ceelka labaad ee magaalada jigjiga ku xiga waxa uu ahaa midka ku yaala galaadi ceelkaasi galaadi ku yaala iyo magaalada jigjigana waxa u dhexeeya 500 km waxaana halkaasi ka cad in uu dadku ku noolaan jiray nolol aad u adag maadaama ayna labadaasi ceel ee 500 km isku jira wax u dhexeeya oo biyo ahayna jirin waqtigii hore waxayna kala ahaayeen labadaasi ceel midkii hore oo la qoday waqtigii boqor xayle sanaase iyo midka labaad oo isna la qoday waqtigii dhargiga goboladaasi iyo degmooyinkaasi aan kor ku soo sheegayna waxa ay ku yaalaan inta u dhaxaysa labadaasi ceel laakiin nasiib darro wax ceel ahay kama qodnayn oo haba yaraatee wax biyaa ma helaynin waxayna ahaayeen meelaha ugu badan ee marka ay abaartu dhacdo dadka iyo duunyaduba ku dhammaan jireen isla markaana aljazeera iyo warbaahinada kale ee caalamka laga sheegi jiray su'aasha isweydiinta u baahanay waxa weeye haddii ay xaaladdu sidaa ahaan jirtay dadka iyo duunyada dhulkaasi ku dhaqan maxay ku noolaan jireen dadku qaabka ay biyaha ku heli jireen waxa uu ahaa hab dhaqameed ay iyagu iska leeyihiin waxayna qodan jireen haro iyo waxyaabo kale oo ay biyaha roobka ku kaydsadaan biyaha roobka ay ku xisaabtamayaanna waxay ahaayeen kuwa dayrta iyo gugada ah oo keliya haddii uu roobku di'i waayo labadaasi waqti ee dayrta iyo gugana dadka iyo duunyaduba biyo la'aan ayay u dhammaan jireen hadda laakiin dadaallo ballaaran oo uu deegaanku sameeyey awgeed ayaa ceelal badan loo qoday oo xitaa meelo horey looga quustay oo biyo laga waayey ayaa biyo laga soo saaray maadaama uu deegaanku dalka dibaddiisa ka soo iibsaday jigag aad u dhaadheer oo ilaa iyo 1200 mitir dhulka hoos u galaya arrintaasina waxa ay keentay in aan deegaanka ka qodno ceelkii ugu gunta dheeraa guud ahaanba dalkeena Ethiopia ceelkaasina waxaa hoos loo qoday 600 mitir deegaanada kale ee dalka lagama soo helayo ceel inta 600 mitir hoos loo qoday biyo laga soo saaray annagu laakiin waan ku guulaysanay hadii aanan dulkaygo ruux adoo ku karin hadii aanan dulkaygo diiku ugu fuldhigin hadii aanan dulkaygo gubanimada soo dhicin soomaali kama dhalan Thank you.